waxaan maleynayaa malaha indhahaan kala hayna ururkaygu waa urur ballaaran oo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka oo dhan ka jira oo xafiisya leh. Taasi mid marnaba waddanka ka dhici karta maaha. Waddanku shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay, dhexdhexaadin iyo odayaal meel farfadhiistay iyo qoomo la xaqaya ma jiraan. Waxa weeye waddanku shuruuc buu leeyahay, bini'aadamkuna wixii ay qortaan ee ay dhigtaan bay ayay ixtiraamaan oo ay ku dhaqmaan. Marka waxa weeye madaxweynuhuna wuxuu diyaar u yahay inuu sharciga fuliyo. Haddii madaxweynuhu uu dac lagu baydho, de waxa weeyaan isaga noqonaya madaxweynuhu dambiile. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad Siyaasi Cismaan Kujare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulan madaxweynaha Soomaaliland ay la qaateen qaar ka mid ah ururada siyaasadda Soomaaliland. Kulankan maanta madaxweynaha iyo ururada cusub dhex maray wuxuu ahaa kulan isxogureysi xaaladda waddanka iyo magaranaysaa furista ururada iyo magaranaysaa shuruucda waddanka ee laysku hayo ee khilaaf ku taagan yahay arrimahaas aanu iska xogureysanaynay. Si wanaagsanna waanu soo wareysanay, si wanaagsanna waanu soo akhrinay. Qodobada ugu muhiimsan aad kaga wada hadasheen kulanka madaxweynaha la qaadateen maxaa ka mid ah? Qodobada waxaas aanu madaxweynaha ku nuriyay, waxaas madaxweynuhu nagu wuriyay meesha ma taallo, laakiinse waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay arrimaha hadda aad garanaysaan furista ururada iyo xaaladahan waddanka ka taagan baanu ka wada hadalnay. Si fiicanna waanu isugu afkarnay madaxweynaha. Ururaduna way furan yihiin, way furan yihiin ururadu sida sharcigu qabo, xeerarku qabaan dalku madaxweynuhuna dee wuxuu u taagan yahay oo heegan u yahay qawaaniinta waddanka fulintooda iyo shuruucda waddanka. Waana arrimuhuna meel wanaagsan bay marayaan, ururaduna way furan yihiin, anaguna dee shaqadayada iyo howlaha iyaga caadiga ahbaanu iska wadanay madaxweynahana saasaanu isku xukureysanay. Madaxweynaha waxaanu isku wareysanay in shuruucda waddanka la fuliyo, ururaduna ay sidaa ku furan yihiin. Ururada horta qaar dee maqnaa way jireen, iyagu iskoodu maqnaayeen iyo inaan la wargelin anigu ma sheegi karo, laakiin lix urur baanu meesha ku nimi. Marka waxa weeyaan lixdaa urur baanu meesha ku nimi, lixdaa urur iyo madaxweynaha ayaanu saragnay, waana isxog wareysanay arrimaha waddankana waanu iska wareysanay meel wanaagsanna waanu isla dhignay. Kulanka berito anagu ka qayb geli mayno. Kulankaasi dee qoladii wadaadada ahayd iyo magaranaysaa iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu uu yaalla annaga kaasi numa yaallo. Annagu shareer hool daris baanu nahay, laakiin tan berito kuma jiro. Laakiin mar kasta oo dambe wixii maanta ka dambeeya wax lala wixii wada hadalay la gelayo dee qayb baanu ka noqonana. Arrintaa wax lala wax ka jiraa ma jiraan, waddanka buuq iyo rabsho ma baahna, xagga iyaga iyo xagga kala toona. Dee waxaan maleynayaa malaha indhahaan aad kala hayna ururkaygu waa urur ballaaran oo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka oo dhan ka jira oo xafiisya leh. Anigu waxaan ka mid ahay ururada ugu muhiimsan ururada. Marka xisbiyada mucaaradku la kulmaan madaxweynaha Soomaaliland, haddii ay isku afkartaan in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso ta ururadana dib loo dhigo, bal idinka maxay idin qorshaysaan? Annaga taas waxaan noo qorshaysan, waxa weeyaan taasi mid marnaba waddanka ka dhici karta maaha. Waddanku shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay, dhexdhexaadin iyo odayaal meel farfadhiistay iyo qoomo la xaqaya ma jiraan. Waxa weeye waddanku shuruuc buu leeyahay, bini'aadamkuna wixii ay qortaan ee ay dhigtaan bay ayay ixtiraamaan oo ay ku dhaqmaan. Marka waxa weeye madaxweynuhuna wuxuu diyaar u yahay inuu sharciga fuliyo iyo go'aankii maxkamadoo kaa aan gacanta ku hayaa baa madaxweynuhu. Haddii madaxweynuhu uu dac lagu baydho, dee waxa weeyaan isaga noqonaya madaxweynuhu dambiile. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu uga fadhinaa inuu kaa fuliyo shuruucda waddankana dhinacna looga baydhi maayo sidaa ay tahay bay ay fulisay, annaguna raalli baanu ku nahay. Xamse Xayid, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee bilaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah, garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 afargeys. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayo waa Telesom.